waxa weeyaan waddankan ku noolahay aad bay u badan tahay dadka wadna xanuunka ilaahda een wadna xanuun baan qabaa iyagoo aan wadna xanuun qabin way sida kalena waxa weeyaan iyagoo wadna xanuun qaba ayay haddana waxyaalo fara badan oo kale ay yiraahdaan waan qabna waxyaalaha ugu fara badan waddankeena ku caajiba waxa weeyaan waa gastric waxa loo yaqaan gastritis way gastric roolaha sideetan jirka ah iyo dhallinyarta shan jirka ah lix jirka ah iyo dhallinyarta iyo caruurtaba wixii isoo galaa boqolkiiba sagaashan waxay ku yidhaahdaan gastric baanu qabnaa waxyaalaha waddanka joogana ee adduunyada kale aanu kaga duwanahayna waxyaalaha ka mida waa waxyaala dadku iska samaystay ama suuqa ka badoosaday oo laakiin khaldan qofkii isoo galaaba waa infection ama waa gastric ama waa maxaa typhoid waa waxa commonka ah ama waxa guud ee dadku had iyo jeer yaa waxaasaan qabaa gastric igu xumaaday gastrigaasu boqolkiiba sagaashan waa wadnaha gastric markaad leedahay waa caloosha iyo wixii la xidhiidhaa markaa markaan dul guud ahaan qaadanno cudurada marka laga soo bilaabo halkaa jinkaa laga soo bilaabo daanka ilaa iyo caloosha xundhurta inta u dhaxaysa wax allaale iyo wixii ku dhaca caloosha ha noqoto beerka ha noqoto beeryarada ha noqoto cunto mareenka ha noqoto caloosha lafteeda ha noqoto midhicirka sare ha noqoto wax allaale xameetida ha noqoto beeryarada ha noqoto beerka ha noqoto wax allaale iyo wixii intaa u dhexeeya cudurada ku dhaco oo dhammi waxay shabihi karaan wadnaha oo gastric markuu leeyahay waa acid ama waxa weeyaan dhowr qaybood buu qaba sideed ilaa sagaal qaybood buu qaybsamaa gastriga laguu sheegaya laakiin waxa ugu farbadana waxa weeye acid ay soo deysay caloosha calooshana waa halkan wadnihiina waa halkan marka waxa weeye marku qofku leeyay gastric baan leeyahay uu qofku sankurna leeyahy dhiigkarna leeyahay ama waxyaalaha cudurada wadnaha saameeya leeyahay boqolkiiba sagaashan iyo shan waxaad ka eegtaa cudur wadneed inuu yahay marka cudurkii wadnaha meeshii ka qaado oo cudurka wadnaha xididkiisii iyo muruqiisii iyo qeybayaashiisii iyo waxyaaluhu ka koobnaa wadnaha ka hadli doono markaad ka qaado xanuunada ku dhaca markaasaad waxaad u imaneysaa maxay gastric baad u imaneysaa marka inaka waxa dadkan ugu badan boqolkiiba sagaashan cudurada laisku khaldamo ee dadku yihahdaan gastric baan qabaa gastric igu xumaaday baan qabaa waxa weeye boqolkiiba shan iyo sagaashan waa maxaa yidhahdaa waa cudurka wadnaha inay baadho oo la baadho waxaa ka mid a meeshay caloosha lafteeda cuduro badan ayaa ku dhaca oo aad iyo aad u fara badan imika aynaan ka baxaynin wax allaale wixii caloosha ku dhaca ee iyada saameynaya wadnahana way ku xigtaa wuu saameeyaa oo wadnaha lagu khaldamaa waxaan garanayaa anigu islaan daankaasun baa xanuunaya oo waxay leedahay mar allaaliya marka aan wax cuno cunto aan sameeye aan calaashado ayaa halkaasay xanuunaysaa qadar bay ahayd halkaasay xanuunaysaa waa la xanuunaysaa waa la baaday dentiska ama qoladan dentistiga ee ilkahaba ugu tagtay qolada xanjiraha ee sanka iyo afka iyo uqaybasa ent yihahdana ugu tagtay meel kasta waa la mariyey egsr kasta waa la saaray marka dambe xaqii qaybaa bal qaybta wadnahana bal aanu ka qaadno fikrad saddexda xidhiba xidhay saddexda xidida wadnuhuba ee waraabaya wadnuhuba xidhay marka waa maxay macnaheedu waxa weeyaan qofku marka uu socdo hadduu qofku socdo oo yidhahdo anu markaan jaranjarada ka baxo ayaa xanuun qabtaa oo halkaas laabtaasay xanuuntaa ama waan daalaa ama way cuslaataa ama neefta ay qabataa hadduu yidhaahdo ama hadduu yidhaha warinihi maraale markaa saani usoconaya wokay lakiin markaan dalcadka yara baxayo ayaa igu daran ama jaranjaraba ka bixi kara maya ama markaan wax cuno ee aan socdo ayuunba halkaa culays iga saarmayaa gastric ayaa iqabanaya ogsoonow waa wadnahe